elwad elman oo ah gabar soomaaliyeed haysatana dhalashada dalka canada oo u ololeysa nabada ayaa sanadkan ku guulaysatay abaalmarin caalami ah oo la siiyo shaqsiyaadka ugu firfircoon qaarada afrika taas oo ay bixiso hay-adda german africa foundation hay-ada ayaa xaqiijisay <imitation> in <imitation> elwad elman oo madax ka ah ha-adelman ah oo u ololeysa ilaalinta xuquuqda aadamaha lagu sharfi doono dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee oktoobar magaalada berlin sida laga soo xogtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka jarmalka ilman oo u warrameysay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka jarmalka ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay biladan lagu maamuusay abaalmarintan oo soo bilaabantay sannadkii waxaay ilwaad noqonaysa qofkii labaad ee soomaaliya ee ku gulaysta iyadoo dadkii ka horreeyay ee ku gulaysta biladan ay ugu dambeeyeen madaxweynihi hore ee botswana seer kotomele masera wiras diiriya oo ah gabadh soomaaliya oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadamaha iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo hoggaamiyaha midooda tuuniisiya howsein abasi oo ku hadbihi oo dhan dar haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ideed eber eed afargees ama xidig aba eber ab